أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. walaalayaal waxaanu ku jirnaa darsigeenii labaad ayaanu bilaabaynaa oo kamid ah duruuseenii ramadaaniyada. Darsigan waxaanu ku qaadanaynaa wujuhu soomi ramadaan, bisha ramadaan, amase fardiyatu soomi ramadaan, bisha ramadaan faralnimadeeda. Axaadiista markaasi waxa weeye aayadaha qur-aan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey in bishan ramadaan in la soomo waajib ay tahay ayaanu soo qaadanaynaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala suuratul baqara: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay waxaa u naadiyey oo u yeeray dadka iimaanka iska leh. Waxa mu'miniinta loogu yeerayo qur-aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu, alla subxaanahu wa tacaala markuu yidhaahdo waxaa dhegaha loo taagayaa oo la sugayaa in ilaahay amar uu bixiyo amase ilaahay nahyi uu bixiyo, ilaahay wax reebo. yaa ayuha aladiina aamanuu waxaa ku xigaysa ama amar ayaa ku xigaaya ama nahi baa ku xigaaya, wax kaloo ku xiga ma jiraan. aayaddan hadda marka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu amrayaa rugni weyn oo ka mid a arkaanul islaam, oo rugniga hadda aynu gudagalnay oo bishaan ramadaan ah oo soonkeeda inaanu soonno nala ka doonaayo ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaalaa na farayaa. marka haddaba waxaad fiirinaysaa naadada ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inoo naadinaayo. ilaahay subxaanahu wa tacaalaa amarkan waxa uu bixinayaa markuu u naadiyo dadka iimaanka iska leh. waxaa meeshaas ka garanaysaa dadaan iimaan lahaynin oon mu'miniin ahaynin amarka alla inaysan qaadanaynin, inaysan bisha ramadaan aysan soomaynin, dadka ayagoo awood u leh oo markaasi cudurdaar aanan haysanin ama macdira aysan ku qumin bisha ramadaan aan soomaynin inaysan mu'miniin ahayn ayaa la ogaanayaa. maxaa yeele hadda dad oo dhan ilaahay uu yeeri maayo yaa ayuha annaasu ilaahay ma uusan dhihin. ilaahay waa naadiyey, marka markuu naadiyey dadka mu'miniinta ahoo ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow kutiba calaykum asiyaamu ayuu dhi ilaahay. kutibadaasi bimacnaa furida calaykum asiyaamu weye, ramadaanki ayaa laydinku farad yeelay ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala kutiba calaykum asiyaamu, waxaa laydinku farad yeelo dhahay ilaahay subxaanahu watacaala soonki ayaa laydinku farad yeelay. laakiin marka hadda alla uu leeyahay sidaas oo kutiba calaykum asiyaamu ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala, yaa markaasi loola jeedaa? waxaa loola jeedaa dadka mu'miniinta ahoo iimaanka iska leh. haddaba meesha waxaa laga garanayaa qofkaan iimaan lahayni ma soomaayo bishaan. qofkii mu'min ah oo iimaan leh oo naadada ilaahay ku jirane qofkaasuna waa soomaayaa, oo alla subxaanahu watacaala markuu u dhawaaqay oo ilaahay u naadiyey naadada ilaahay qofka ajiibaya, qofkaas ayaa maaragtay mu'min la dhihi karaa. su-aal hadday timaado masalanba oo la yidhaahdo war bishaan yaa soomaaya, waxaa la leeyahay dadka mu'miniinta ha soomaaya, maxaa yeele ilaahay qabla maaragtay intuusan ilaahay subxaanahu watacaala kutiba calaykum asiyaamu uusan dhihin, ilaahay subxaanahu watacaala waa naadiyo, waxau dhahay yaa ayuha aladiina aamanuu. dadkii ilaahay waa kala soocayo, waxaa alla uu kala soo dhex baxay mujtamaca bani aadamka dadka iimaanka leh ayaa ilaahay subxaanahu watacaala ka soo soocday. markaasuu dhahay adinka ayaa naadadayda ayaa waxa weeye ku habboon inaa ajiibtaane, waxaan idinku farad yeelay son ayaa idinku farad yeelay. marka hadda aayaddaas ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku caddaynayaa in soonku uu farad uu yahay. kutiba calaykum asiyaamu ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala, kutibadaa bimacnaa furida weeye.
صون أيه الله يدوم كفرد ياري هذا الصون كان مركه صون كوحوي هو من الشرائع القديمة شرائع ظهراء قديمة هيد أيوك مدي هاي وحبذروا هذا أركيسان أمة محمد جوني كؤه سيدا هذا وحوي وحر صون ككل حجرة سيدا هذا ليلة القدر جوا كلانتود وحوي أمدان أمة محمد أيو خاص كوي هاي وحيابها أرنت أسكيننا إن شاء الله تعالى صون كأواخر كيس مركان وجارن أو طبعاً كأقدام بيو مناسب وسيط هاي أيانو كو قادن دونا أنو كو فرقين دونا مركا لكن صون أول الصومه وحوي وصون كو حوي هو من الشرائع القديمة وحد أنجا نقول جونيا ما هذا مركا إلهي ولاية صوم أيان لا يدون كفر لي علي وها مركا الله خدابا يا أمة محمد الله خدابي هذا نوع حال وش هيجا صون كو أيجا خلي قاضينا وصلنا هاي نو ومديها أي كوري إن صون كل غفر لي علي تاس مركا وحي نون نقول إيسا تسليه أي نون نقول إيسا إن وحوي أي نقول ديرنه أو قلبه أو نودجه أو هذا شيء قارو شيء هذا بلاواي أو صن هين أو مركا سي أنا أود ويالنه ما دام وحوي ضدك أن جن جهري بشان رمضان كيسو مجران هسي شيء هذا وحوي صون كهذا وحوي كيفية اللوس هو مايو أنجا إيه أمديه نجوه رواء وكل الدوية أو أنجا هذا وحوي بشا أن سومي نوا بشا رمضان أمدها سنجوه ري وحال جاي أبا بل رمضان إني سن سومي جرين صون كود إنه وصن سيدنا أن متصل ويا هيو بل كامل أي نسوي إنه أمس بل ناقص وحك ساعته أنت سن وصن هينو أيام أو خاصة إني هذا أيا دي أكرته كيفية ذن أي نكوك للدوان هي لكن وحان اسكوا فقصنا هاي حق مركاسي وحوي صون إنان وذا سومي جرنو إنان وذا سومي نو أيونا صون أي سومي جرين أنا ونا صون كانوا سومي نو حق مركاسي وحوي كيف يده وكل الدوية لكن إلهي سبحانه وتعالى وهو نوش يجيا صون أنا جا أمة محمد إن الله كفر لي علي وما دي أنا جا نجهر هنا الكفر لي علي كما كتب على الذين من قبلكم سيد لو غفر لي رود إلهي سبحانه وتعالى دتك إذن كذي كهري لعلكم تتقون الإله إن الله سبحانه وتعالى تكبر ضان هذا وحوي تقوى الإلهي صون هي غير كي سبوا اللي يسكدون إياه لكن هذا صون كوحوي وحاء لي هاي تقوى أو خاص أي إسكلي وحيابة وحوي وحيابة لقد أورسنا يا أيا جرته أو هذا تقوى الأورس ويه وحياب الله قد أرسلنا يا بشر رمضان كأو بلاها كلان لقد أرسلنا يا جرا مركا وحاوية سيقار أو أدق إن مركا سي وحاوية صونكو إلهي تقوى دي سلو لي مادو أو وحي صونك الله يساقاقر يا بي أو صونك مثلا با أمبسا وحاوية سووغي سوحو لما آية أمبسا صونك بجبين آية إن ما حاوية لقد أرسلو هذا نوحا إلهي سبحانه وتعالى آية داسكو عدين إياه إن وحوي صونك أو تقوى أوليه أو إلهي تقوى دي سلو هلايو أو تقوى زيادة أو مد هراء وحوي عام كهذا الله يسكرها بي صون إيه غير كيسة ومد كزيادة إلا هلايو معايا الله مركو رهي كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون إلهي وحوي إناد إلهي كبغدان وواجب حاء مركاسي إناد الله كبغدان سبحانه وتعالى صون كين إلهي نادو كبغدان مرك هذا صون ك إلهي صون إنه نغفر لي علي أيا ونوش يا جي لكن هذا وحوي عدد كي لمشي يجين إيه ولي لمشي يجين عدد كي إيه وحوي بلاها أو حوي لبقي طبعا كأه إن عدة شهور عند الله إثنا عشر شهرا في كتاب لو الإله إيه بلاها لبقي طبعا كبش وكيه أكيد إلهي سورة سورة دان سورة البقرة نوش يا جي هو إسلا آيات دار مركة إلهي وحول داي أياما معدودات نول إلهي وحوية وحالة سوما يا صومو أياما معدودات أياما أو مارتيا ترسان صوما أما سهل كاس لغا بدلو وحا صوما ليدون كفر لي إلهي أياما معدودات مال ميالا أو ترسان أيا ليدون كفر لي إلهي هذا إلهي وحول داي أياما معدودات نول معنى أياما قلائل وحوي أيام أو يروي
maxay yeelaa ayaamaha soo noqonaaya aayadan aayada ku xigta ilaahay u dhahayo shahru ramadaana ladii unsila fiihi alqur'aanu ayaamahaas waxa weeye waa bisha ramadaan oo qur'aanka la soo dejiyey hadda waxaa laga cabbiray ayaaman macduudaatina ilaahay ka cabbiray ayaamo oo yaroo qalaa'il ah waxa loogaga cabbirayo waxa weeye la yidhi haddii la dhihi lahay masalanba hadda 30 maalmood oo la soo maayo wax yar maahina waa sidee oo dadayba qaar dhib ku tahay aad iyo aad bay u yartahay 30-ku waxayna 30-ku ay u yartahay binisbati ila maaragtay ila alcaam ama binisbati ila sana haddii sanada loo nisbeeyo ama sanadka lasoo laga baxayo oo hadda lagu dhex jira loo nisbeeyo ama sanadka bilihiisa 12-ka haddii loo nisbeeyo waxay noqonaysaa wax yaray noqonaysaa sababtoo waxa weeye 12 bilood ayaa waxa weeye bil aynu ka soomeynaa 11 biloodna ma soomeyno oo soo nolo kuma farad yeeli ilaa waxyaabo kaloo haddee maaragtay qofka dow nadar iyo waxaas galay waa goonideeda ama sasoonkii hore waxa weeye isagoo wax ka fakadeen oo soo qadlayahayo laakiin hadda si mucayana oo markaasi laysu farad yeelay 12-kaas bilood bisha ramadaan waxaan ka ahaynin ma jiraan marka waxa weeye ayaaman macduudaatin wuxuu ku yahay in markaasi waxa weeye bilaha kaleentood markii loo fiirsho ay wax yar ay tahay 12 bilood oo bil kaliya laga soo maayo wax yar baa la dhahayaa markaas maxaa yeelay ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadiisa waa u naxariis badan yahay diinta waxa weeye diinu raxma weeye diinteenu diinul cusri ma ahan qofkii diinta islaamka ay ku culus tahay waa qof aan khayr lahayn weeye diinta islaamku diin fudud weeye wax kastana waxa weeye wax suhuulaa ayaa ilaahay ku dhisay wamaa jacala calaykum fi diini min xarajin ow ilaahay ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta idinkagama dhigin cariiri ilaahay idinkagama dhigin marka wax xaraja oo ay diinteennu ay leedahay ma jirto waxay xaraj ay ku tahay qofkaan khayr lahaynin oo si xun ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay oo ilaahay maaragtay cadaab oo u abuuray oo jahannamo u socda oo aan khayr lahaynin ayaa diintu ay ku culus tahay ee diintaanu diin cusul culus maahan diimihii naga horreeyey ayaaba waxa weeye wax badan diinteenna ka cuslaay iyadoo hadda mar walba ilaahay ummadiisa wax markaasi ayaga dhibkooda marnaba uusan keenin wax walba ay masaalix ay ku jirto marka hadda ayaaman macduudaatin saas weeye marka hadda maalmo kooban weeye maalmo kooban oo waxa weeye bisha ramadaan ah marka ilaahay faman shahida minkum shahra falyasumhu ayaa ilaahay aayadda kale uu leeyahay marka aayaddan hadda ilaahay wuxuu noogu sheegay in dadka muuminiinta soonku waajib uu ku yahay inay soomaan soonkuna uu yahay muddo kooban uu yahay hadda waxa weeye aayaddan aayadda ku xigta ayaa haddana ilaahay wuxuu ku caddaynayaa goorta la soomaayo oo sanadka 12-ka bilood uu yahay bisha markaasi laga soomaayo markaasuu dha ilaahay shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waxaa la soo qadari jiray tilka alayaamu maalmayaalkaas oo ilaahay u dhahay ayaaman macduudaad shahru ramadaana weeye bisha ramadaan ayuu waayo dhahay ilaahay shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu waa bisha ramadaan oo qur'aanka lagu soo dhex dejiyey bishaan hadda waxa weeye falaa'isheeda waxaa ka mid a iyo cadamadeeda qur'aanka ilaahay oo munazalka ah oo kitaabkii kutubta dhan lagu nasakhay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubtii dhammeed macaanideeda uu ku soo aruushay oo rusushii ilaahay rasuulka ugu khayrka badnaay oo ugu fadli badnaay iyo ilaahay ummadiisoo dhan lagu soo dejiyey qur'aankaas ayaa waxa uu soo degay bisha ramadaan uu soo degay shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu ilaah waxa weeye ayaamahaasu waa bisha ramadaan oo qur'aanka la soo dejiyo ilaah marka hadda waxa weeye qur'aanka waa ku tagi doonaa duruusteena dambe bishan ramadaan waxaa munaasab ah in qur'aanka aad iyo aada loo akhriyo maxaa yeelay qur'aanka waxa weeye markii waxyaabo waxaa jira markaasi sanad guuradooda la xusaa jira
quraanka waxa weeye waana ku tagaynaa duruseena dambe ku jiraysa si gaar ah waxa weeye waa in quraanka maartay bishaan loo akhriya oo hadii laga soo tago waxyaabaha faraaishu ay mar walba taagan yihiin waxyaabaha markaasi waxa weeye ilaahay subxaanahu wa ta'ala darajada gaarka ah oo weyn ilaahay dadka ku siinayo doobankiisa quraanka qiraa'atul quraan in la sameeyo weey oo quraanka la akhriyo maxay ila quraanka bishaan ayaa waxay tahay bishii uu soo degay waay haddana bisha ramadaan inuu soo degay ee haddana uu ilaahay subxaanahu wa ta'ala quraanka wuxuu soo dejiyey bishaan habeenka ugu fadliga badan oo la ilaahay laylatul qadriga aayadan hadda suuratul baqara ku jirta ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu ka waramayaa in ilaahay subxaanahu wa ta'ala bisha ramadaan quraanka soo dejiyey haddana markii ilaahay uu dhahay subxaanahu wa ta'ala innaa anzalnaahu fii laylatil qadri wama adraaka maa laylatul qadri laylatul qadri khayru min alfi shahri in sha allahu tacaala laylatul qadriga waqtigii aanu gaarnay ayaanu ka warami doonaa isaga waxa weeye qur-aanka waanu dejinow ilaahay habeenka laylatul qadriga ayaan dejinay marka hadda qur-aanka hudan linnaasi ow ilaahay waa mid dadka hanuunu ah wa bayinaati min alhuda haddana waxa weeye waa mid markaasi hanuunka caddaynaaya waalfurqaani uu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye alfaariq bayna alxaqi waalbaadili waalxalaali waalxaraami waxuu kala saarayaa qur-aanku xalaal iyo xaaraam xaq iyo baadil uu kala saarayaa qur-aanka sidaasa ayaa bishaan la soo dejiyey marka hadda ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wujuubkiisa isagoo ka waramaya faman shahida minkum ushahra falyasum yawt ilaahi qofka bishaan xaadira oo ilaahay makaniyo ha sooma ayuu dhahay qofka hadda waman kaana maridan aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhara waxa weeye acdaartaas waa ku hadli doonaaho waxa weeye qofkii bishaan xaadira wax macdiraana aysan jirin inuu soomo waajib ayay ku tahay falyasumhu ayuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkaada amruljuub weeye laamtaas laamul amaraa la yidhaah waxay faa'iideyaysaa marka bisha ramadaan in la soomo farad inay tahay sida aayaddii ka horreysay oo aanu ku iftitaaxaynay ayaduna ay u faa'iideyso taasu marka waxay ku tusinaysaa bisha ramadaan inay farad ay tahay oo qof kasta ay farad ay ku tahay faa'iidada markaasi ay leedahayna ay markaasi ay goonideeda ay tahay oo faradnimaba hadda farad ay tahay oo rugni oo arkaanul islaam ka mida oo farada uu yahay ila la yimaado xagga markaasi axaadiis haddaan wax ka soo qaadanno rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay xadiis laga wariyay abu hurayra waxa u dhahay rasuulku ataakum ramadaanu ramadaan ayaa idin yimida ummadaydiiay shahrun mubaarakun bil oo la barakeeyo weeye bisha ramadaan oo barakaysa marka lee xadiiskaasaa laa qaatay shahrun mubaarakun waa bil barakaysa farada allaahu caza wajalla calaykum siyaamahu ilaahay subxaanahu wa tacaala caza qaalib ahay wajalla weynaaye ilaahay waxau idinku farliyaa inaad soontaan tufataxu fiihi abwaabu samaa'i samada irdaheeda ayaa la furaayaa samada irdaheeda ayaa la furaayaa raxmadda ilaahay ayaa ka soo degaysa malaa'igta ayaa ka soo degaysa dadka muuminiintaa soo booqanaysa oo u tahniyeyaysa waxa weeye waa nusuul oo khaasa weeye wa tuqallaqu fiihi abwaabu aljaxiimi naarta jaxiime la yidhaahna albaabadeedaa la xiraa ilee naartu wax jiro makhluuq ahoo hadda jira weeye albaabadeeda ayaa la xirayaa iyadoo la ixtiraamaayo dadka saa'imiinta la ixtiraamaayo wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiini shayaadiinta kuwooda madax adag leh oo wax fasahaadiyene waa la xirxiraaya oo katiinaa lagu xirayaa waxa u dhahay rasuulkeennu fiihi lilaahi fiihi laylatun ilaahay wuxuu ku leeyahay oo ku jirta bishaan ee habeen khayru min alfi shahrin kun bilood ka khayr badan waa laylatul qadriga weeye man xurima khayraha faqad xurima waxa weeye khayrkeeda qofkii laga hoojiyo oo la waafaji waayo khayrkeeda waa la hoojiyo qof la hoojiya kaasaa la yidhaah bishaan ramadaanka marka qofkii waxa weeye laga hoojiyo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala awnan waafajin ee soomi waaya qof oo maxruum ahoo ilaahay hoojiyo waaye walciyaadu billaahi tacaala ilaahay inuusan hoojinoon faa'iidaysanno bisha ramadaan inaanu ixtiraamno oonu soono weeye xadiiskaas nasaa'iyaa wariyey imaamulbayhaqina waa yidhi marka hadda waxa weeye farada allaahu caza wajalla calaykum siyaamahu xadiiskaas marka isagana waxuuna tusaayaa bisha ramadaan in la soomo waajib inay tahay oo farad ay tahay faa'iidada markaasi uu leeyahana waa kaasoo hadde habeenkaasaa ku jira marka insha allahu tacaala
waxaanu sii qaadan doonaa duruus kale oo ka waramaysa ramadaanka falaaishiisa iyo maaragtay bacdi kaleentood oo wujuubkiisa isagana nooga waramaaya balse hadda haddii la yidhaahdo darsigeenni labaad oo duruuseena ramadaaniyada intaasuu noogu egyahay wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.